wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku saabsanaa ka doodista maqaamka magaalada Muqdisho waxay la yeelatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Warkaasina waxay noo faahfaahinayaa wariyaheena Cumar Xasan Cali. Hannaanka dib u eegista dastuurka ayaa bilowga ka doodista maqaamka yeelanaysa caasimadda Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray kulankan wadatashiga ah ee mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka oo uu horkacayay wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ee magaalada Muqdisho kula qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ay weydiinayeen ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaasha 17 degmo ee gobolka Banaadir. Dr. Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka ah, ayaa sheegay in kulamada noocan la joogteyn doono isla markaana qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Muqdisho ay aragti ku yeelan doonaan dib u eegista dastuurka. Waxaa laga maarmaan inay tahay in aan si wadajir ah aan uga shaqeyno oo gobol kasto iyo degmo kasto iyo meel kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay joogtana ay ka wada qayb qaataan. Sidaa darteed ayay wasaaradda halkudhag oga dhigtay olo ay ku tilmaantay oo hannaanka dib u eegista dastuurka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed oo kulanka ka hadla ayaa xusay inay laga maarmaan tahay in dastuurka lagu caddeeyo maqaamka ay yeelanayso caasimadda Muqdisho. Waxaan rabaa inaan labada qodob ay soo socoto ahmiyad gaar ah siiyo, oo ay ku tahay mid hadda aan ka hadla maqaamka magaalada Muqdisho oo sida aan caddeynay ay tahay inay dastuuri tahay baarlamaankana hortaalo ururinta aragtidiisa oo ku salaysan dadka Muqdisho wada degan, iyo sidoo kale maadaama magaalada Muqdisho ay tahay hooyadii dalka Soomaaliyeed ayna ku timid dhisidda wadajirka ummadda Soomaaliyeed inaan gaarno qof walba oo taladeeda iyo tusaaleheeda leh. Midda labaadna waxay tahay sida ay Maluuga sheegtay arrimaha ku aadan fiscal federalism ama qaybaheeda kala duwan haddii ay noqon lahayd nidaamka khayraadka loo wadaagi lahaa iyo wixii la halmaaro. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya Abukaati Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in la sii wadayo wadatashiyada la xiriira maqaamka Muqdisho, kaasi oo ugu dambeyn ay go'aan ka gaari doonaan labada aqal ee baarlamaanka si dastuurka loogu qeexo arrintaasi. Midkaad aan bilowno maqaamka caasimada federaalka dhexdiisa muxuu yahay? Waxaa la soo diyaariyey, dad baa soo diyaariyaan, optiono kala duwan la soo diyaariyey, laakiin saddex option aan soo diyaariyay, laakiin saddexdaas option inaan ku tagnaano ma loo baahan qasab maaha. Anaga naftigeena waa la imaan karnaa option kaleeto. Marka kaasna waxaan gelinaynaa meesha article 9 oo la dhahaayo ma laga wada hadlo. Haddii laga wada hadlo oo qaraar aan ka gaarno, asna waxaa noqonayaa luqad dastuuriya loo bedelayaa. Waxaa la gelinayaa siduu guddoomiyaha u sheegay labada aqal ayaa sharcigaas ka soo saari doona.